كحنو دمايس ميديا برودكشن ملك استود جوكتو سيادو هشو وراركي ادن بيي اي دوني دي سومالي دا سبسكرايب غري او فرو كمبليل کا مدحف كعان كاي هاجي صوفي او كيا لمقالة دا استانبول ايا مركلة لو بدلي مسجد كدب قوان او قاري مدحوين الرجب داي باردقون قوان كا اردقون ايا دبس عودة حكونا اي محكمة ردي او اها انسي شرعيق بال مرسن مركي هورا قوب تاسي لوغر ديجي مدحف هاجي صوفي او لغا دي سي مدى كون ياشن بقلو سنو لغا تشوغو ايا وحا مركي كوباد لو استي يي كنيسات بل سبقرتو يدي عثمانيين تي ايا سند كي كون افر بقل يصدح يي كنتن كي وبدشي مساجد goobta oo ka mid ah kuwa caalamiga ah ee uu diwaan gashan hay'adda UNESCO ayaa dawladda Turkiga ee 1904-kii waxa ay ka dhigtay madhaf islaamiyinta Turkiga ayaa in muddo ahba ku baaqayay in Hagi Sophia markala laga dhigo masjid balse waxa arrinkaasi diidana xisbiyada mucaaradka ee aan diinta aaminsanayn qaar ka mid ah siyaasiyinta iyo madaxda diimaha ee caalamka madaxweyne Erdogan oo difaacay go'aanka ayaa sheegay in madaxbanaanida dalkiisu uu ku saleeyay talaabada oo madhafkaasi markala uga dhigaya masaajid waxa intaasii raaciyay in salaadda ugu horeysa dhismahaasi lagu tukan doona 24ka Julaay Silla mida masajidadeena albaabada Hagi Sophia waxay u furnaan doonaan muwaadiniinteena iyo ajaanibka muslimiinta ayuu hadalkiisa raaciyay wax yar uun kadib markii uu madaxweyne Erdogan shaaciyay go'aanka ayaa Hagi Sophia laga adimay waxana eedankaasi laga baahiyay guud ahaanba warbaahinta Turkiga hay'adda UNESCO ayaa sheegtay in aad uga xun tahay go'aanka madhafka loogu bedelay masajidka waxana ay xukuumadda Turkiga ugu baaqday inay wada hadal ka furto arintaasi adoon safariyo socdaal galin magaaliyo suugna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir sicirka ugu wacan saad iyo dahab Soomaaliland iyo dollar si kana gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdinaasir ka sarifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan hadda dollar sarifaysa taabo xidig 377 xidig 3 eber 5 eber eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna okaydasi waxa ku soo baxaya lacagta Soomaaliland shilin ee aad sarifatay sidoo kale haddii aad Soomaaliland shilin sarifanayso taabo xidig 277 xidig 3 eber 5 eber eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna si okay hadaba ku xirno sariflaha Cabdinaasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda ama bakla ah telesom eber 6 3 4 4 6 8 eber eber 7 ama santal oo ah eber 6 5 9 hal eber 9 afar shan shan markasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir